adigana ma taqaanaa hoosta ka sharmuutaa tahay wallaahi waa bilaa watalahay ma taqaanaa aniga intaa nin la seexdo yaa waa tirin karaa waa xasuustaa inta nin ee ma taqaanaa la seexday adigase waxaa ku dhaaran kara ma taqaanaa inaanad xasuusanin inta ninad la seexatay but still meesha aanad joogtaa okay walaala waa qalbi fiican tahay aniga I don't care what they said but I really love you just say that you like me why the fuck arrimahaas u soo galeysaa because ma taqaanaa waxyaalahaas markaas dhahays ma taqaanaa you feeling better ma fahantay at least ma taqaanaa because markaas sharmuuta tahay ma taqaanaa ee keliga iskuta inaa sharmuut taakana baa naa keliya tumugtay because nin soomaali oo dhan ma taqaanaa siduu u dhan yahay waa wada sharmuud guskiisa ma taqaanaa ma yaqaano meesha uu dhalay inta ciyaale la soo xaaqay la soo dilay kaba daranba inta waxaa ku dhahay naag uu kufsaday kaba daranba so they don't feel shame at all ayaga iskama dhaafa nayaana sheegaa so marka waxay geebsi ma taqaanaa why don't you just say abayo yaa I like you period maxaa afaarahaas ku soo geliyey aniga oo magacaygu yahay waa anigu ku dhahay aniga everyday anigu ku dhahay